kusimaha dhawaynaha dawlad goboleedka koonfur galbeed waana ah gudoomiyaha golaha wakiilada ambassador dr ali said fiqi ayaa maanta gudoomiyaha shirka golaha amniga koonfur galbeed soomaaliya shirkan oo toddobaadkii mar la qabto ayaa waxaa loogu hadla arrimaha amniga deegaanada koonfur galbeed soomaaliya iyo furitaanka jidadka xiran ee deegaanada koonfur galbeed shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka amniga dawlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya saraakiisha ciidamada dowladda iyo saraakiil ka tirsan dowladda UK iyo amison si loo xoojiyo howlgallada waxaa warbixin laga dhagaystay intii socday shirkan saraakiisha ciidamada qeybaheeda kala duwan iyo wasiirka amniga dawlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya isaaq cali subug afhayeenka wasaaradda amniga dawlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mustafa garabey ayaa warbaahinta kaga warbixiyey shirkan loogu hadlay geedka oo arbaae taariikhdana ta 4 November meel qof sumeeyey meel yaraay shirkii oo amniga oo arbaa lagahaay oo isbuuc lagahaay maalin walba dhiyo jari shirka geedka meesha gudoomiyahay kusmaha madaxweynahana ahna gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed meelaha ku qayb galay wasiirka amniga koonfur galbeed taliyaha ciidanka qaybta lixdanaad ee ciidanka hoga dalka soomaaliya taliyaha ciidamada booliska qaybta gobolka bay taliyaha oo sector 3 amison iyo saraakiil kale oo ku tirsan maylaraay dowladaha oo garabka nasiyow ee soomaali saaxiibada leh dhammaantii oo qayb galeen shirka geedka meel lanku hadalayhin sidii amniga lanku horumarin lahay oo kooxaha nabaadiidka lanku qabdan lahay guud ahaan koonfur galbeed meel walba xuduudasha ee wadooyinsha iyo dhammaantio sidii oo lanku horumarin lahay amnusha gaar ahaan caasimada kumeelgaarka ee koonfur galbeed oo hadda la kugu jira horumarinta amnusha tan kale aad may warbixin si goonahaan alinku dhagaystay saraakiisha oo amniga kuseeya oo ku shaqeeyeen iyag si goonahaan ee warbixin lanku dhagaystay may warbixin lanku dhagaystay taliyaha ciidanka xoogga qaybta lixdanaad iyo warbixin lanku dhagaystay saasoo kale may warbixin lanku dhagaystay booliska taliyaha qaybta booliska gobolka bay iyo warbixin lanku dhagaystay iyo wasiirka amniga shirka mayba sohordhaanba singishay shir gudoomiyahay kusmaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed usiina ugu dambeyn shirkii ahiri wasalaamu calaykum shirkan oo toddobaadkiiba mar la qabto ayaa waxaa loogu hadlaa arrimaha ammaanka deegaanada koonfur galbeed soomaaliya kaasim maxamed telefishinka caalamiga ee sun tv magaalada baydhabo baxsane group of companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska africa baxsane group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha soo dejinta raashinka qalabyada iyo nooc kasto mashiinada wax soo saarka iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn xaddi kasta iyo cayn kastaba sidoo kale baxsane group of companies waxa uu ku caan yahay ood ka helaysaa dhammaanba qalabka elektroniciska gaar ahaan elektroniciska xafiisyada iyo guryaha qaybta real estateka ee baxsane group ayaad ka helaysaa kareynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya ku xidhnow baxsane group haqabtiraha baahiyaha bulshada wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiir telefoonada hoos idinka muuqda ballanteennu waa baxsane group of companies